شيخ محمد إدريس هو كمد علماء واوين الصومالية دا يا بغداد اسمها مساجد قهروي يا مقالة دا بورا ما ولقو ودو دبا عصريان اسلام مركاسينا هاتن مرايا عد اسمها دابا قصة دا حادي وقدم بيي شيخ ايا اوغو هورين وحا اوغا وربحي هالكا ومرا يود اسمها مساجد قهروا وكيا لبرتماها سوق مقالة دا بورا ما شيخ حسن خير وكمد علماء واوين يا قبل كاهودل ايو وليبا انجنير محمد عرالي وا انجنير كشركة دا قعنتو كواسو اسمها مساجد كا ilaahay ma hadii masaajidkii maanta wuxu maraya ee dabaqii saddexaad bu maraya marka hoosta laga reebo macnaha hoosta marka lagu daro kii afraad ayaa socda lacag $200 ayaa ku baxday $200 ayaa ku baxday ilaa $400 qorshe weyn maxaa masaajidkan ku dhamaado waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baraynaa dadkii masaajidkan maskax ku bixiyay maal ku bixiyay u fikiray إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسنات كين وقدره وحنا نقول رجعين إن أي هلان أبالك رسولك صلى الله عليه وسلم أو شيء أو نبي قوله صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة قفك مسجد إلهي درتي أردسة إلهي سبحانه وتعالى قرية أيو جنة وقدسة مركا انت كلا وحن لنا هيغنا محوها مساجد كان ولي كسو قيب قلن كسو قيب قلا انت قلنا ايميل من دبقي صدحات اوه كان اقودن بي مساجد كسان اردسان غريني kole waxa guushan ay u dambaysaa dhamaan bulshada iyo cidii ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka gaar ahaan gudida iyo ka shirkad ahaan shirkadda ku haysa masaajidka waxaan balan qaadaynaa san halkan uga sheegney maalintii aan bilaabnay masaajidka masaajidka inuu noqon doono kan ugu casriyeysan geyiga Soomaaliya laga dhiso san aaminsanahay waxa ugu dambeyn halkaas ka hadlay Aqil Axmed Kaahin oo ka mid ah gudida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka iyo Sheekh Maxamed Idris oo booqday dhismaha masaajidkani waxaanay si wada jir ugu baaqeen ummada Islaamka gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan dhamaystirka dhismaha masaajidka Harawe ee Burma dadambu sidee musheekhdu sheekday miskiid ku xusoodaa waqti masjid bilooda halkaana uu maraya intaana waxa gaarsiiyay uu dad muxsiniin oo meel kasta ay joogan u badan reer Burma waxaan rajaynaynaa inta hadhayna inay si fiican uga qayb gal doonaan oo miskiid ku dhamaan doono insha Allah Ramadaan ka soo socda in lagu tukadaan rajaynaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhex taaganahay amalkan aadka u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa ta'ala u amaanay oo beyt Ilaahay ah Ilaahay dhulkii oo dhan isaga iska leh laakiin dhulkiisana wuu si kala jecel yahay wuxuu ugu jecel yahay guriyaha Ilaahay maxaa dhacay sharaf ahaan baa loogu bixiyay gurigii Ilaahay inay tahay المساجد بيوت الله وان المساجد لله مركا دلكو او جعل يهن الهي وي احب البلاد الى الله مساجدها سيد النبي عليه الصلاه والسلام حديث كشاغي اجر كده اي ددك عمره اما عمره داس هنوت اني كو عبادهستان اما هنوت اني دسانه لبدوا وخي لين اجر ادي اد وين انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر واقام الصلاه واتى الزكاه ولم يخش الا الله فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين الهي سبحانه وتعالى وحكس في يدك مساجد الهي ليس ان هي دتك ايمانك وصاحبك واخره يقينا oo salaada ogah oo sakada bixiya oo aan ciidan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ahayn aan ka cabsan ee wuxooda Ilaahay wajigiisa kaliya ku doonaya waxaan ugu baaqayaa walaalaha wali aan ka qayb qaadan inay soo galaan dadkaas inay ka qayb qaataan u soo kala ordaan dadkii horey aqli iyo maalba u galiyeena Ilaahay subxaanahu wa ta'ala khayr ugu abaal gudo guriyo jannada Allah ugu bedelo waamin Muhammad Ahmed Universal TV Burma